Dhacdo murugo leh ayaa ka dhacday dalka Hindiya kadib markii wiil 19 jir ah iyo labadiisa waalid ay ku dhinteen buur ay ka dhaceen, xilli waalidku isku dayayeen inay wiilkooda ka badbaadiyaan inuu naftiisa waxyeeleeyo. Wiilka 19 jirka ah ayaa aroortii Jimcihii aaday buur ku taalla deegaanka Tiscon kadib muran uu dhex maray waalidkii oo la xiriiray rabitaankiisa oo ahaa inuu helo moobil iPhone ah. Sida boolisku sheegeen, wiilka wuxuu u dhowaaday cirifka buurta isagoo diiday inuu ka soo laabto. Waalidkii ayaa goobta ugu tageen iyagoo isku dayaya inay wiilkooda qanciyaan oo ay ka joojiyaan tallaabada uu doonayay inuu qaado. Booliska, dad deegaanka ah iyo kooxaha gurmadka ayaa sidoo kale goobta gaaray. Waxaa la sameeyey qorshe lagu badbaadinayo wiilka, waxaana xitaa la diyaariyey shabaq hoostiisa la dhigay haddii uu si lama filaan ah u dhaco. Si kastaba, saraakiisha ayaa sheegeen in wiilku marar badan booskiisa beddelayay, taa oo adkaysay in si ammaan ah loo qabto. Sanjay, oo hore u ahaa madaxa tuulada Tiscon, ayaa sheegay in isaga iyo maamulka ay ku dhawaad 3 saacadood isku dayayeen in wiilka qanciyaan, balse xaaladdiisa awgeed uusan dhegaysanayn cidda la hadlaysay. Ugu dambayn, wiilka ayaa ka dhacay buurta. Aabbihii ayaa isku dayayay inuu wiilkiisa badbaadiyo, balse isaguna wuu ka dhacay oo halkaa ayuu ku geeriyooday. Hooyadii oo aragtay wiilkeeda iyo ninkeeda oo dhacaya ayaa iyaduna buurta ka dhacday, iyadoo sidaa ku geeriyootay. Sidaa darteed, 3 xubnood oo isku qoys ah ayaa muddo kooban gudaheed ku naf waayey. Boolisku waxay sheegeen in meydadka 3 qof laga soo qaaday goobta, waxaana loo diray habraacyada caafimaad iyo baaritaan. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn uga naxaan dadka deegaanka oo ay la afariiraan.